السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أد يا أد بان إدي سلام يا دمان ومدى إسلام كا. أنا جمع عيغو وأيان عبد ودي الشيخ علي. قبيل كا أنا هاي. أما بيش أن كسو جيدا وبيش أغادين. كل دد بدنا فريند سكيا. أما دد كبداون دونا وحسب الدين دونان صوت أن قبيل كي جيدين كشيغي أما أنا دي كسو هرمريين. ما هي قف أديك ستا؟ عفية قبيالة دا من هي قف كو دقنتا؟ كلمة دا قبيل أما قبيالة وحايقو كلفينا كليب كيغا صوت دوبا ونوليبا إدين هرمري قبيل كأنا حي وحان آدو كحما حي دا قال كدح مري اللبضة بيلود إي ولا لها إي آه بيش أنا أنيقو كسو تشيدو إي وبعدين إي بيش الشيخان وحاوح آد لوغ حما دا in waqti lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo ummada Islaamkii ay cibaadeysanayaan oo ay Ilaahay saaimin u yihiin in ay dadkeenu u daadiyaan dhiig xaq darro waxa wax aad looga xumaado ah iyadoo lagu jiro waqti caabuqa coronavirus uu adduunyada saameeyay oo uu dhibaato aad u fara badan geystay inay moogan yihiin dadkaygo oo ay daadinayaan labada beeloodba dhiig xaq darro ku daadanayaan waxaan baaq ballaaran u dirayaa urbajoogta labada beelood oo ah kuwa ka qayb qaadanaya masiibada dagaalka labada beelood ka dhex dhacaya iyaga oo dhaqaale ku bixinaya inay qolba qolada kale iska difaacdo oo u hubaynaya qolba qolada kale waxay nahay dad islaama waxayna ognahay inaan dhiigga islaamka marnaba lagu daadin xaq darro waxaan aad uga xumahay in waqtiyada aad abaaraha ku jirtaana aad u dhimataan haraad iyo biyo la'aan waqtiyada aad barwaaqada iyo baraaraha aad ku jirtaana aad u dhimataan qabyaalad waxaan aad uga xumahay inaad taagan tihiin 30 sano 40 sano ka hor halkii aad ku dagaalamayseen oo wali qalbiyadiina ama damiirkiinu aanu ka dhaqaaqin halkii waqtiga aad taagnaydeen waxaan aad uga xumahay dhalinyarada labada beelood ama aqoonyahanka labada beelood inaanay garanaynin dhibaatada uu ku hayo dagaalkan maalin walba taagan waxaa aad ii damqay in hooyooyin badan la goblansiiyo guryo badanna dab lagu shido sabab ay keentay qabiil ama qabyaaladii waxaad tihiin dad aan ogeyn dhibaatadu halka ay ka haysato deegaanka aad isku dilaysaan ma haysto ilihii caafimaad mana haysataan ilaha waxbarasho sidoo kale ma lihidin ilo dhaqaale oo idinku filan waxaan aad uga xumahay inaad ku bixinaysaan nadnafihiinna u halligtaan oo aad u dishaan sifo qabiil idinka oo dhaqaalaha aad ku bixinaysaan aad uga baahan tihiin nolosha aasaasiga ah waa deegaan idinku filan oo mid idin qaadi karaya haddii aad samaysaan qaab ka duwan qaabka aad hadda u nooshihiin ee ah qabyaaladda waxaan ka codsanayaa labada beelood ee walaalaha ah ee dirirta foosha xuni ay dhex marayso hadda iyo waqtiyo horeba inay qoriga dhigaan oo ay u dhaqaaqaan sidii ay deegaankooga wax uga bedeli lahaayeen ulana jaan qaadi lahaayeen deegaanada kale oo aad ugu soo kordhin lahayn deegaankiina dhaqaalaha aad ku bixinaysaan xabadda iyo qoriga inaad gelisaan ilaha waxbarasho ilaha caafimaad iyo ilaha dhaqaale waxaan leeyahay marnaba ha ku halligina nafihiina cadaab aakhiro iyo magac xumo adduunyo haddii dirir iyo dagaal aad wax ku kala helaysaan dagaalkani ma aha kii koowaad ee hadda bilowdaan waa wax weligiinba aad soo wateen waxa la taagan yahay waqti ka duwan waqtiyadii aad qoriga sidateen uma baahnidin inaad qori maanta ku dagaalantaan waxaad u baahan tihiin inaad xoog aad qoriga ku qaadanaysaan aqoon iyo cilmi aad ku dartaan waxaan la hadlayaa dhalinyarada labada beelood inay ka kacaan oo ay ka hadlaan foolxumadan iyagoo ka wacyigelinaya dadkooga inay dhigaan qoryaha ay sitaan abwaanti macadda wuxuu yidhi
دوكسي مالا قبيالدي وحي دوم سمو يعني هدي اي دوكسي لا ضحي إذن كايد الان فعل هاي وانت هاسو السنة اسو دقالمين آخرا وحبك عقا قبن مايا قبيل الدنيا دا وحبك عقا قبن مايا وحلق على حساب تمايا مالت آخرا وأذيقا شار كاقا وحد سكتهين شار وحد وذاكتان أود وحتهين ويلي أكتيفيس وحان دلاي يحي عقلي بها الشقية علم أو دينتا إيا أضي دقم ميديا ذا لبدا قبيل وحان كاعد سنيا أو باق غير أنو قدريا إني كهد لان وصفة دينية يصفة دقم بأي وغهد لان ديك حق ترد أو تادنيا إلهي وحان كارد شينيا بوكينا إنو برعد سكو مريا على هذا صون نغنقنيا إن إلهي بحدينا كسارو وقد قرتان حق تشار لمدى يحق إسلام لمدى أدود أكتان ديگان ندينانا قد كو فكرتان سادو وصو داري الحيدين دوني دخل أمرتاي وحان كو علينيا دادك داني يرادا أما دادك كليب كيغان داوان دونا إني دمان لاهي درتي أبقار سيان دادك أباهم باقيغان sidoo kale ummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iyaguna dhex galaan oo ay dhex dhaxaadiyaan dhibaatada aadka u ballaaran ee dhex taagan labada qabiil. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha loo noqdo hala joojiyo dhiigga xaqdarrada ku daadanaya iyadoo Islaam la sheeganayo bilihii cibaadadana lagu jiro. Dugsi mala qabyaalade waxay dumisa mooyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.